marka aad dhigrin ku soo dhow saaxiibkay Tropical Village Hotel Labo oo ah hotel iyo maqaaxi lagu diyaariyo cunno iyo cabitaano dhadhankooda u sareeyo ayaa laga hirgeliyay deegaanka Abaydhaxan ee duuleedka magaalada Muqdisho. Hotelka oo aad loo nashqadeeyay ayaa kaabiga ku haya xeebta deegaanka Abaydhaxan, waxana loogu talagalay in bulshada Soomaaliyeed halkaasi ay ku qaataan waqti nasiino iyo jawi aad u macaan. Waxyaabaha hotelkan uu la gaarka yahay waxaa qayb ka ah cunnooyinka badda oo ay qayb ka yihiin kalluunka iyo qeyraadka kale ee laga soo saaro badda. Hotelka ayaa sidoo kale lagu diyaariyo qolal aad u waaweyn, kuwaasi oo ku wanaagsan jiifka. Furitaanka hotelka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo qayb ka yahay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii furitaanka hotelka waxaa ka hadlay milkiilaha hotelkaasi Maxamed Cali Yariisow. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1 Agoost sanadka 2022, waxaanu dadweynaha Soomaaliyeed u soo bandhigaynaa furitaanka Tropical Village 2 Beach Resort and Seafood Restaurant. 35 sano kadib waxaan ummada Soomaaliyeed aan u soo bandhigaynaa in xeebta Abaydhaxan ay dib u howlgashay oo aanu ma aragtay ku soo dhaweynayna ummada Soomaaliyeed oo dhan in ay nagula raaxaystaan, yimaadaan ku raaxaystaan, ku damaashaadaan raashin macaan iyo ma aragtay dalxiis ay u yimaadaan xeebta Abaydhaxan ee ku taala jasiira agteeda. Dhinaca kale, qaar ka mid ah bulshadii ka soo qayb galay furitaanka hotelka ayaa dhankooda soo jeediyay dareenkooda ku aadan furitaanka hotelkaasi. Maanta waxaa farxad weyn inoo ah xafladan la furayo, ma aragtay ka soo qayb galnay dhammaanteen ummadan dumar iyo rag isku jira. Aada u mahadsantihiin. Waana meesha maanta ugu shidan magaalada Muqdisho waaye, ha lagu soo dhawaado. Anigoo ah gudoomiyaha dhalinyarada, waa bogaadinayaa, waxaana sidoo kale ugu baaqayaa ganacsatada kale inay sidaan oo kale u camiraan dalka, u camiraan gaar ahaan meeshan. Waa meesha ugu horreysa laga furay oo yacni deegaankan Abaydhaxan aada u qurxisay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo. Maxamed Cali Yariisow waa taariikh degmada in la iskala soo shaqeynay. Waa nin maxaa la yiraahdaa ganacsiga iyo dadka si u dalxiisaan iyo horumarka ka shaqeeyo. Maantana inaan meeshiisa imaano waxay noo tahay sharaf. Marka ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinaynaa sidii Maxamed Cali Yariisow inay dalka maal gashadaan. Bulshada Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdishona waxaa ugu baaqaynaa inay deegaankan Abaydhaxan oo aad ku quruxda badan ay u soo dalxiisaan. Waa deegaan jawi macaan. Waa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno furitaanka hotelka Tropical Village oo ku dhiiraday walaalkeen Maxamed Cali Yariisow nabadoonkiisana ahay inuu Abaydhaxan ka hirgeliyo, oo sidaan arkaysaan ah 30 sano ka hor burburkeeda iyo ka muuqdo inuu ka dhiso. Maanta sharafeen noo tahay. Hotelka laga furay halkan iyo maskaxda lagu abuuray iyo dhaqaalaha ka soo baxaya iyo ku dhiiritaanka deegaankan oo lagu dhiirigelinayo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye hal abuur uu sameeyey gudoomiyaha hotelka. Waa uga mahad celinaynaa. Waa waxa milkilaha, waa ninka milkilaha. Waxa uu sameeyey wax ku diyaasha mudan. Waxaan leenahay dadka degan Abaydhaxan inay maaragtay sidaan oo kale ay ugu daydaan. Ugu dambeyntii, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo gabagabadii hadalka qaatay ayaa sheegay in hotelkan uu yahay mid ku wanaagsan nasiinada, loona baahan yahay ganacsatada Soomaaliyeed in ay maalgeliyaan goobaha ganacsi ee sidan oo kale ah. Waxaan walaalkay Maxamed Cali Yariisow rabaa inaan ugu hambalyeeyo furitaanka beach resort-kan cusub iyo restaurantiga. Waxaan ognahay Tropical Village 1 oo uu ka furay Dayniile wixii ay dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa iyo ilbaxnimada Dayniile ku soo kordhisay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, lana ka rajaynaynaa haddii Alla idmo, in deegaanadaana sidoo kale ay wax badan ku soo kordhin doonto dhaqaalaha iyo ilbaxnimada eriyadan. Waxaan rabaa mar kale inaan walaalkay uga mahad celiyo magaaladan dadka qaar laga la'yahay jiingadihiinii dayactira.
ninka waxa soo dhaqaalaha galiyay tii horena dhisay tanna dhisay waxay calaamad iyo daliil u tahay la jecelada ka haysa wadanka iyo jacaylka uu dhulka u qabo aad iyo aad baad u mahadsantahay Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeel TV Muqdisho ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed